tababar ku saabsan sidii Soomaalidu Mareykanka u iibsan lahaayeen guryo iyo deegaanno ay leeyihiin iyagoo oo maraya hanaanka bilaa ribada ee u bixiya bangiga difoon ayaa loo qabtay boqolaal Soomaali ee magaalada Columbus Ohio. Abdi Xakiin Cali oo kamid ah bangigaasi ayaa si faahfaahsan ugu sharaxay jaaliyadda muhiimadda ay u leedahay inay helaan guryo ay leeyihiin kana helaan deegaan ay ku qanacsan yihiin ubadkoodana ay ku badbaadiyaan iyagoo helaya dayn aan riba lahayn. Dhanka kalena Sheekh Xasan Dooyo oo kamid ah culimada Soomaaliyeed ayaa dhankiisa iftiimiyey sida deynta bangigan ee loo diyaariyay hanaanka Islaamiga aysan ugu jirin wax riba laguna kalsoonaan karo, isla markaana waxa uu ugu baaqay Soomaalidu inay ka faa'iidaystaan fursadahan oo xilligan la joogo xilli Soomaalidu aad u soo fahmayaan iibsashada guryaha deegaamada ay ku nool yihiin. Waa kan Sheekh Xasan Dooyo iyo waliba Cabdi Xakiin oo arintaasi ka hadlaya. Danta aan kaleena waxa weeye baahi ayaa jirta in ay helaan dadkii guryo ay degaan oo ay ku noolaadaan birina hanti u noqda. Sidoo kale kiradii ayaa aad u qaaliyooday. Waxaa kaloo jira dadkeenna Soomaaliyeed in runtii deegaankooda ama deegaanada laga bilaabay dalkan aysan ahayn deegaano xagga caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo noloshooda ku fiican saameyn weynna ku leh dhibaato fara badan oo dhalinyaradeena iyo maaragtay communitygana soo gaara. Sidaa daraaddeed waxaan u sharxaynay ummadda Soomaaliyeed ee Mareykanka, gaar ahaan Columbus aan maanta joogno, annagoo ka nimid Minneapolis iyo Minnesota, in uu jiro Islamic contract ama caqdi Islaamiya oo muraabaxa ah oo bangiga difoon uu guri ugu iibin karo cidii danaynaysa. Waa muhiim dadku in ay guryo ay leeyihiin ay gataan. Haddii dee Islamic home financing optionkii uu maanta uu jiro, alxamdulilah, class fiicana meeshan ka dhacay. Dad farabadan baa kasoo qayb galeen oo wax farabadan ka faa'iideen, alxamdulilah. Haddii aad rabtid inaad guri iibsatid, anagana soo wac Devon Bank. Insha Allah waan jecelnahay inaan ku caawino oo aan guri ku iibino oo riba la'aana. Waxyaabo badan baan eegay marka barnaamijkan waa soo dhaweeyey, waana ka qaadanayaa guryaha ay dadka ugu baaqeen oo la ribada ah. Barnaamijkan waxaan aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa raggii ka soo shaqeeyey. Markaan arkay shirkado badan oo la kulanay, walaalaha Devon wada, waxaan aragnay inay yihiin kuwa ugu dhow, ugu sawaabsan, aan ribo lahayn, runtii muraabaxo lagu qanci karana noo soo gudbiyey oo faa'iido fiican taqaanaa dadka communitygana. Waxyaa badan u baahan yihiin ka kaalmeynaya oo walaalo Soomaaliyeed oo luqadaada iyo mataqaanaa dhaqankaaga iyo diintaada kulli kula fahmaya. Aan u baahanahay mataqaanaa in badan ka mid inaan wax ka weydiino. Bangiga difoon oo la aasaasay 1905 ayaa hanaanka bilaa ribada bilaabay 20 sano ka hor, balse Soomaalida ayaa ku baraarugay xilliyadii u dambeeyey. Waxa uu xarumo ku leeyahay in ka badan 30 gobol gudaha Mareykanka, laakiin xaruntiisa ugu weyn waxay ku taalaa gobolka Chicago. Deeqa Soona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.